qarax khasaare geystay oo ka dhacay goob lagu bixinayay kaararka codbixinta doorashada Xasan Sheikh askar iyo dad shacab oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday faahfaahin ka soo baxaya dagaal militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Koonfur Galbeed iyo maleeshiyad uu hogaaminayay Duqow. waxaan kula wadaagi doonaa xogta khasaaraha ka dhashay dagaalkan iyo Duqow oo mar kale ka badbaaday dil. haddii ay tahay markii ugu horeysay oo soo booqatay like muuqaalka sidoo kalena subscribe channelka si ay wararkeenu ku soo gaaraan. aan ku bilownay qarax miino ayaa waxa uu ka dhacay gudaha iskuul ku yaala xaafadda Ciise Cabdi agagaarka waxda barwaaqo ee degmada Daynile, halkaas oo guddiga doorashooyinku ay ka wadeen bixinta kaararka codbixinta doorashada. inta badan warbaahinta ayaa loo diiday in ay warkan qaraxa atabiyaan sababta ugu weyn waxa ay ahayd in markaasi dawladdu ay ka hortageysay in warkan qaraxa ah oo ka dhacay goob doorasho ay noqon karto mid shacabka magaalada Muqdisho ay ku adkaanayso in mar kale ay tagaan goobaha doorashada ama kaararka codbixinta laga qaadanayo maadaama halis amni ay halkaasi ka iman karto. qaraxa ayaa ka dhacay ilida hore ee iskuulka xilli goobta ay ku sugnaayeen tiro dadweyne ah oo ku dhow 100 qofood. wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in askar iyo dad shacab ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen qaraxa. inta la xaqiijiyay 2 askari iyo 3 qofood oo shacab ah iyo 1 askari oo geeriyooday ayaa la soo sheegay, iyadoo xaaladdu ay tahay haatan mid aad u kacsan, waxaana gabi ahaanba la joojiyay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo hawlihii bixinta kaararka ee iskuulkaasi ka soconayay. qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa lagu amray in dugsiyadooda laga dhigo goobaha doorashada iyo in kaararka laga qaadanayo, iyadoona ay sheegeen in aysan arrinkaasi raalli ka ahayn isla markaana ay saameyn xoogan ku yeelatay isku socodka waxbarashada. qaraxan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu shalay digniin culus ka bixiyay halista amni ee ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu ka digay in dadweyne meel la isugu keeno iyadoo oo si buuxda aan amniga loo xaqiijin, isagoo tilmaamay in talaabooyinka noocan oo kale ay horseedi karaan dhibaatooyin culus. qaraxa marka intaas kaga gudubno dagaal xoogan ayaa ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa kale oo ahaa kuwa taabacsan ciidamada uu hogaaminayo Duqow waxa ay maanta dagaal xoogan uu ku dhaxmaray deegaanka Yaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. dagaalkan culus ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu ka dhacay banaanka deegaanka Yaqbari Weyne. ciidanka dawladda ee guutada 7 iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ama isku dhinac ah iyo ciidan uu hogaaminayo Duqow ayaana halkaasi isku farasaaray. ciidamada dawladda ayaa ahaa kuwa ku raad joogay Duqow iyo 5 qofood oo kale oo horay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogasho ugu xukuntay, waxaana markaa la sheegay in weerarkan culus uu la kulmay maleeshiya beeleed ah oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel oo halkaasi ku sugnaa. dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Duqow oo muuqaal kooban soo duubay ayaa waxa uu sheegay in 5 askari ka dileen ciidamada dawladda jab xoogan ay gaarsiiyeen. Duqow ayaa markan waxa uu ka badbaaday dil iyo isku day soo qabasho ah, waxaana la dilay qaar ka mid ah saaxiibadiisii ku sugnaa deegaanka Yaqbari Weyne kadib dagaalkan culus ee ka dhacay deegaankaasi. Duqow oo horay dil toogasho ay ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dagaalkan dhimashada dhaawaca geystay maanta mar kale badbaaday. ciidanka militariga ayaa si kadis ah weerar ugu qaaday, waxaana la sheegay in daqiiqado kooban oo dagaalku uu socday uu Duqow goobtaasi isaga baxay maadaama uu ahaa qofka ugu saameynta badan ragga la baadi goobayo.